halkani waa madarasada Najaax al-Islaamiya waana madarasadii ugu horreysay ee laga aaskuma gobolka waqooyi bari Kenya waxaana la aasaasay sanadkii 1963 sida uu qeexayo Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahabley oo ahaa aasaasaha dacwada ee gobolka waqooyi bari marka hadii bilow ay tahay meeshan waxay bilaabatay dacwada islaamka 1963 bishii Janwar miilaadiga haddii la yidhaah hijriga oo taariikhda islaamka haddii la yidhaahna 1383 bay bilaabatay marka waqtiga isagaana wax diin saxa oo jiray ma jirin marka madarasadan Najaax baa la yidhaah magaceeda madarasatu Najaax al-Islaamiya ayaa la yidhaah waa madarasadii diiniga ah ee ugu horreysay oo laga furo NFD dhulka la yidhaah lixdii NFD la dhihi jiray ma maqalihi jirteen waa madarasadii diiniga ee islaamiga ee laga furo ee ugu horreysay weeyaan erid khayrree furtay madarasadii markii la hagaajiyey oo dowladdii markaa joogtay ay muxuu ahaa raalli ka noqotay waxaa sii siisay oo hawsheedii la bilaabay ninkii bilaabay anigu ah macalimka ugu horreeyey marka way socotay si fiican bay u bilaabatay madarasadan ayaa soo saartay ducaad iyo culimo fara badan kuwaasoo dunida daafeeda ku kala sugan waxayna weelitay rukun adag oo soo saarta culimo iyo ducaad u taagan fidinta diinta islaamka barnaamijkeena eleyska dacwada ee gobolka waqooyi bari waxaan maanta ku gooni baadaynaa marxalada ay soo martay madarasada Najaax iyo weliba wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelan doono culimo wax ka bartay madarasada in ka badan 30 sano kuwaasoo ilaa haatan u taagan balidda iyo fidinta dacwada islaamka sheekh khaliifa cabdi xuseen sheekh malaawi waa madiirka madarasada haatan hoggaanka u haya waxaana isla markaasi ka mid ah ardaydii ka soo baxay 28 sano ka hor madarasada waxaana bilaabinayaa kusoo biiritaankii madarasada iyo maraxaladii dacwada ay ku soo qaateen gudaha madarasada Najaax alxamdulilahi rabbil caalamiin wausalli wasalim calaa rasuulillahi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin jazaakum allahu khayran waad mahadsantihiin magacayga marka koowaad waxaa la yidhaahdaa khaliif cabdi xuseen aniga magaciiga oo saddexaan waa kaa waxaana arday Najaax hadda ka hor ka baxay waxaan ka qalin jabiyey Najaax 1991 ayaan ka qalin jabiyey kadibna waxaan aan ka helay minxa akhris daraasa jaamaca Islaamiya oo madiina ku taallo waxaan kasoo baxay kuliyadda la yidhahdo kuliyadda Qur'aan القرآن الكريم والدراسات الإسلامية وحان كسو شيقي صوت أفريكا دعوة وحان كسو شيقي ملاوي ديب وحان أوصى نقطة كينيا هذا تقريبا مدة 8 سنة وحان جوغا مدرسة النجاح وحانا جوغي حقا مامولكا أنا مذكرة 8 سنة مدرسة النجاح رنتي waxaan marayni taariikhdeeda waxaa nagu filan ama laga yaabaa wax badan inuu kaa siiyey odayga waalid u ee dacwada kolkii laga hadlay Kenya si ahaan Garissa Sheekh Maxamed Cabdi Allah yadkuruhu bikhayr sida oo kale hataa Najaax waxaa joogaan dad ani aad taariikhdeeda iga garanayaan yaana macalimiintaydii qaar ka mid ah ayaa joogaan laakiin aniga intaan ka xasuusano iyo madarasada ahmiyadda ay leedahay ayaan rabaa inaan wax ku daro ani waxaan imaaday Najaax 1983 waqtiga runtii madaris kale
messenger garissa ee garissa kelimaha ee si ahaan taqriban north eastern ma jirin ee gobolkeena muxuu ahaa ee waqooyi bari ma san jirin madrasa kale ee ilaa waxaa looga iman jiray soomaaliya ethiopia tanzania waqtigan dhiganayna arday tanzania oo nal dhigan jiray ayaa jiray runtii waqtiga ayada waa waqtigii mataqaanaa dacwadan iyo saxwadan kolkay bilaabatay weeyaan meesha keli oo mataqaanaa dadka towxiidka iyo muxuu ahaa caqiidada toosan laga baro ayaa ahayd markaan annaga aan imaanaynay waxaa loo yaqaanay gaarisaa dadka madaarista dhigto iyo muxuu ahaa waxaa lihi jiray assalaamu calaykum assalaamu calaykum aan lihi jiray assalaamu calaykum aan lihi jiray annaga kolkaan socono suuqa waxaana lihi jiray assalaamu calaykum assalaamu calaykum waxay ahayd macnaha waxaa loo waa jamaaca macnaha jamaaca dadkaa towxiidka oo markaa mataqaanaa oo saxwada socotay ayaa waxaa lihi jiray assalaamu calaykum waana waxay ahayd mataqaanaa wax qofka lagu dhaliilo oo amacay camal ahaan ayaa loo isticmaali jiray marka xijaab ma jirin xijaab ma jirin dad kooban ayaa xijaab yaa magaalada muxuu ayaa yaa xiran jirin dad kooban oo la yaqaano fulana iyo fulana iyo fulana ayaa mataqaana ayaa xiran jireen runtii annaga kolkaan imaana meeshan alxamdulilah caqiide fiican iyo towxiid iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo islaamkii saxaa ayaan ka baranay laga soo bilaabo ilaa waqtiga ilaa maanta aan taagannaho madrasada muxuu ahaa weli risaaladeedii iyo doorkii ayay wadaa xilliyadii hore waxaa madarasada dhanka dhaqaalaha ka badhigantaali jiray culimmo iyo hay-ado reer sacuudiya kuwaasi oo bixin jiray kharashaadka macalimiinta iyo adeeg bixinta xafiisyada ay ku howlgasho madarasadu sheekh khaliif ayaa mar labaad iftiiminaya ilaha dhaqaale ee heli jirtay madarasada xilliyadii wardiga ka ahaa waxaa xusid mudan waqtiga annagaan imaanaynay madarasada waxaa mataqaanaa dhaqaalaha waxaa bixin jiray sheekhi muftig ahaa dhintay allah u naxariiso sheekh ibnu baas raxmat ullahi calayhi ayaa bixin jiray annaga waxaan lahay waqtigeena meel qisun daakhili la yihahdo kullaaja oo mataqaanaa annaga aan seexanno oo raashiinka aan ka cunno ayaa jiri jirtay waxaan xasuusana ilaa saddex meel mise afar meel oo mataqaanaa muxuu ah guryaha gaars ka mid a ayaa karaasnayn guri halkan ku yaalay waxaa iska lahaa nin la yihaahdo muxuu ah dhinta nin shalay mimsa darab dhinte oo cali dubad lihi jiray cali dubad fidow ayaa lahaa yaa qeyb ba dhigan jireen ardayda meeshaa jiifeen qaar waxaa jiifeen guri uu leeyahay sheekh maxamed dawaara cali maxamed dawaara guri uu lahaa ayay jiifeen annaga gurub aan ku jiro aniga waxaan seexan jirnay nin isagana dhinte oo maxamuud sigad lihi jiray guri uu lahaa yaa kareesnaa saddexdaa horta waan xasuusana marka ardaydana taqriiban arday muxuu ahaa ilaa kun ku dhow ayay ahaayeen marka dadka muxuu ahaa wixii annaga naga bilowday iyo muxuu ahaa naga sii horeeyeen ilaa hadda madrasada risaaladeedii sidii ayay u wadataa dhaqaalaha sheekha bixin jiray sheekh ibnu baas raxmatullahi calayhi waxaa kale jireen afar iyo toban madrasa oo tuulooyinka ayaa madrasata najax raacsanaan jireen waxaa kaloo raacsaneed madrasada salaam najax ay raacsanaan jirtay khadiija nafteed waa un mataqaanaa muxuu ahaa dacwadii najax ka baxday ayaa muxuu ah yaa gaartay waxaad arkaysaan maanta oo mataqaanaa dacwa ama maraakis ama macaahid ama heer jaamacadeed waxaasoo dhan banuurka meeshanu ka baxay leanna dadka aad arkaysaan macaahidda wada maamulay awdayaasha ka ah ducaadda ka ah dacwada ka wado waxa weeyaan waa dadkii ka baxe madrasada madrasata najax dadkii ka baxe weeyaan marka madrasadan runtii dadba waxay kusoo mithaalaan jaamacad islaamiya jaamac islaamiya oo ku taallo madiina leanna jaamac islaamiya dadka muxuu ahaa caalam alislaami meel aad joogaanba waa la imaadaa oo wax baa laga bartaa markaas haddana loo noqdaa nin kastaa meeshu ka imaaday shanta qaaradood marka madrasadan dad baa sidaa kusoo mithaala yacni siduu ilaahay u barakeeyey sidii ilaahay mataqaanaa muxuu ahaa dadkii ka baxe
مدرسة وي كدوين مال أجوغانبا أنا هذا ودوكتين هوها إلى تقريبا لو سنة وحن صعود وحن على يورب مليرة السودان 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 وحن أو تجي محوها أردي دي نجاح بعد سفرتي تدود دميس وحن تجي فنلن محوها سيد أوكالي أردي نجاح محوها هي أنا أو تجي مال ألا ماشي تكتب عالمك ها مال أتكتبه وحد أو تجي أردي نجاح كبحين أيا أو تجي سا أو دعوة يدين توضان مركا إلهي سبحانه وتعالى دركي أساسي أو متقن رنتي دركا عيجي وحام قطائني نيفي عن يا إخلاص إلى يدب إلهي إن دركا إنا أساسين مركا إلهي وبركي مركا تاريخ المدرسة أنت أسأيا كحسوسنا والسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن فلا يهدي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يعني وحا علمنا أن طلاب يقول رئيسنا يعني أنت المدرسين تدعون بجوغي كنت مدبدا بان جوغي إلهي بان مهضل إنت عن مغصوغي ما يلعن أولا يحمل في كده حين ما يشهد الدعوة نقبان من المدرسين مراحل بغمين هم دي صومة وقت لا إسقى شيخ علي شيخ عيسى علي آدم أي بديرك آه وقت لا أنه ماشان أنه هو يمن انت على الدروس تاني الحمد لله رب العالمين ودني دروس بغم بغانك بصفة خاصة ما دي مثل العلاقة واعد كم نحوها محاكا وصور راعي ما دي الفرائز إلى هذا ما دي الفقه الحمد لله رواد بغم بغم إليها نغا أجر سيئي يعني أخرين وفاقين إلى أقضي أصول الفقه دلالك مركا مراحش أصلا ما رمتي واحد بعطاء كرامة أن كل المدرسة خير بان أنت هتجوين كرامة كرامي هذا كذي من عند الرجال خير بان إن ربكم تضبط بع كتخر الرجال وقتي واختيارك كمذا ولك يعني قال مديرك جهري كيلا بات كل كيلا بات مديرك شعيس كل كناش كتري ونروح سر خاص وقتري وحكي له شيخ عبد الله يقول شيخ عبد الله عثمان إسحاق شيخ اليوم شيخ عبد الله يقول لكم هذا شيخ عبد الله يقول وعقابه هي يسمى خاصة رمتي أنا أو أنت أحد عن أول الجيلين هيو يا ليقولي شيء لو مديرين اللي يقولي شيء هذا والله اللي حاكم إذا ربنا أنا هو كم شيخي وأنا كل دعائنا يبارك الله فيك خير الله فيك الحديث سامع قبل دعائي بركة البرية دي ولا من قبل وأنا شو صلاة بنصو استخارم بعدين سامع ما شاء الله هو عينه معلم وبعد ديا وهاد موجي مسؤول دوا أكتهم ومسكعد دوا ولا بقدر مسؤول دوا طبعا marka eelkaaga wax ka sii baran inaad masuul noqoto dhibaato ay runtii waleedahay baxsanaysaan eelkaaga hortaayo wax xalin iska dhaawac kale marka anigoo taagan haysanayaan ka cishoodi culimadii kolkay leeyahdeen waxaanu ku ducaynaynaa ilaah baan ku baraynaa marka anigu toddobaad baan soo istaqaaroonay aad baan u xanuunsaday akhiiran waan yeelay waa qadar alle ahayd laba sano ayaan intaa anigoo ixtiraam culimadii dooratay أنا جو احترام خشمين هيا يعني أنت عز أتكيسين صوت المسؤولية مارتاي وأنا جا ما إسكتي ما تبغون تاي وإسكت إشواذي وأنا قادر لو مثلاً يا مجلس المدير دا دروس تيجي خاص كأنه هو وتوح بالدرس أه واللي يقبض اللي ما يشوفته ثقل كأنه واللي بدروس توه وين مارتاي إسكت هو ما دل قواعد أو النحو اللي هو مقعو أي أهل وأقرن أصول فقه كذلك ما دل هذا فقه أو مارتاي مستوقع المواد اللي أقرنها dhegeystayaal waxaan intaas ku soo afmeeraynaa qaybta labaad ee barnaamijka eleyska dacwada ee gobolka waqooyi bari waxaana qaybaha dambe ku maqli doontaa hadduu ilaahay yidhaahdo waraysiyo kala duwan oo la yeelanayna culimmadii ka bar culimmada wax ka bartay madarasada najaax in ka badan 30 sano kuwaasi oo la qaabaa dhigi doona xaaladaha iyo marxaladaha ardayda wax ku baraan iyo sida wax ku soo barteen barnaamijka waxaan idin socodsiinayaa anigu cabdirashiid dhanaale tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah si waayo amaana allah